waxaan arkay ummadii Ilaahay oo dhan oo sujuuday oo caabudaysa ninkaas. Markaasa waxaan iray waaw, maxaa aniga laftarkay waa sujuuday, waxaan adiga ayaa Ilaahay. Waxaan rabnaa maanta inaan hor dhigno gabadhaas gaalowday iyo sayid imtixaan ayaan rabnaa inaan hor dhigno. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولالكيني عمر أولالكيني أحمد وإن الله مانتيني سودة واذا حلقة ديني وحكو سبسنتهي حد الردة في الكتاب المقدس دولا لي الحلقة ديني وحي رعصنتهي ودبس قطاع حلقة هوري ونقصة هذا اللي إسلام موضوع الردة دي إسلامك كنا سوع ديني قال كي أها شينقابو يبين تيسة iya baaritaan ki u sheeganay waxa idinka codsanayna insha Allah ta'ala inaad taasna u noqotaan waxaad ka heli kartaan isla qanaadka shalay waxay ku cambaareeyeen diinta islaamka sababna ay uga dhigeen ay ku saleeyeen inay uga soo baxeen diinta islaamka xadda ridada iyo ruuxi ka baxa in la dilo maanta hadaan kitaabkoodi intaan kala balaqno oo ka dhex aragno isla mas'alada laftirkeedii iyo xadda ridada oo isla kitaabkii ku dhex taalo talo maxay sameyn doonaan wixii ay ku eedeynayeen ay ku dhaleeceynayeen ku cambaareynayeen isla geesinimadii ma leeyihiin ay ku sheegaan diintan cusub ee qaateen mana laga yaabaa inay sidoo kaleeto ay ka cararaan sidii diinta islaamka ay ahayn waa uga cararay inay uga cararaan marka waxaa furaynaa kitaabka sharciga ku noqoshada cutubka 13 waxaa ka bilaabaynaa verska 1 sharciga ku noqoshadiisa cutubka 13 hadduu dhexdiina ku kaco nebi ama mid riyooyin ku riyooda oo idin tuso calaamad ama yaab oo calaamadda amase yaabku hadduu rumoobo oo la arko wuxuu idinkula hadlay isagoo leh ina keena aynu ilaahyo kale raacne oo aynu iyaga u adeegne kuwaas oo aydnaan aqoonin waa inaydnaan dhegaysan erayada nebigaas ama riyoologaas waayo rabbiga ilaahiinnahu wuu idin tijaabinayaa inuu ogaado bal inaad rabbiga ka jeceshihiin qalbigiinoo dhan iyo naftiinoo dhan iyo in kale waa inaad rabbiga ilaahiinna raacdaan oo ka cabsataan oo waa inaad amaradiisa xajisaan oo codkiisa adeedaan waana inaad isaga u adeegtaan oo ku hadhaan oo nebigaas ama riyoologaas waa in la dilaa maxaa yeelay wuxuu ku hadlay wax ku caasinimaa rabbiga ilaahiinna oo idinka soo bixiyey haddaba aayaddan ku dhex jirto ee sharciga ku noqoshada cutubka 13 markaan eegno waxaa si toosa lagu amrayaa qofkaas nebiga ama riyoologaasi waxyaabaha la yaab kale iyo mucjisaadka la imaaday uguna yeeray dadka ilaahiyo kaleeto in loo khidmeeyo ama la caabudo waxaa lagu amrayaa in la dilo sidaas ayay leedahay waxay leedahay oo nebigaas ama riyoologaas waa in la dilaa waa amar waay waa in la dilaa kitaabkii baybalka ahaa hadalkii ilaahay nebi muuse u soo waxyooday ee aaminsan yihiin ee ku qoran tahay qofkii maaragtay noocaasoo kale ugu yeeray ilaahyo kaleeto ama diintoodii wax ka hor imaanayo oo caasinimaa ilaahay lagu caasiye ah waa in la dilaa oo waxa weeye birta dhiigga dhulka loogu daraa weeye fayraskaasna wuxuu ka hadlayaa si toos ah wuxuu ka hadlayaa shacni shacni uu ka hadlayaa shacni waxay sheegatay habeenkaas waxaan helay riyo waxaan arkay mucjiso weyn ayaa dhacday jeeno waxaan arkay saas iftiin aan maxaa ku wadaa cirki oo iftiin ka yimid oo qof soo socdo nin oo dhar cadcad oo dheer xiran xaggaas ku soo socdaa koraa looga jeedaa ani guri hortiisan taagan aan kasan waxaan fiiriyay dhinacaan waxaan arkay ummaddii ilaahay oo dhan oo sujuuday oo caabudaysa ninkaas markaasa waxaan iray waaw maxaa aniga laftarkay waa sujuuday waxaan dhahaa adiga ayaa ilaahaygay shacni waxay dhahday riya aragtay riyadaasna waxa weeyaan wax iftiimaayo ama qof iftiimaayo samada ayuu ka soo baxay dadkii dhan ayay u sujuudeen marka iyadana maratay way u sujuuday bini aadam ay u sujuuday fayraskana wuxuu ka hadlayay wuxuu dhahay qof hadduu riyoodo mid oo riyooyin ku riyooda fayrask sidaas buu leeyahay macnaha fayraskan wuxuu ka hadlayaa shacni ayuu ka hadlayaa riye aragtay dadka waxay ugu yeeraysaa in oo loo sujuudo bani aadam in loo sujuudo marka waxaan leenahay shinagaabow naagtaadii waa inaa
كتبغضا فارس كاني وانا هضلك ربي قاقي انا راعدويا لان قفتاني وحا ماشان كقران اي سميسي وحدا هضي وحدا على النكي هبين كورا او سجودين انو حلقاس كسو قلي كورتي سو استاغ عانيق ساس ايحان بارتي كورو ايقالي كور ايال ايقالي والي ديلمي كلمة اسوي كسو برديستين سو مالي دمسمينتو حلقا بينا سيلو ديلمي كرا والي ديلمي جنة دالي صوتو سي والي ديلمي جنة دالي جيي ماشان وحولي هاي وحولي ها دو علامات اذن تسيو علامات اما ياب وشيء اللي ياب لي ويرونتي اهان قفكو inu sheegto wali deelmiye jannada dhigay marka hadalkaasi waa hadal yaab weeyeen hal een viruskan wuxuu ma aragtay si toos ah ayuu wuxuu ka hadlayaa shacni uu ka hadlayaa sharciga ku noqoshadiisa cutubka 13aad oo hadii walaalka oo ah wiilkii hooyada ama wiilkaaga ama gabadhaada ama naagtaada laabta kaaga jiibta ama saaxiibkaaga sida naftaada kula mid ah oo si qarsoodi ah kugu sababo oo ku yidhaahdo inakeen aynu u adeegno ilaahya kale kuwaasoo aadan aqoonin adiga iyo awowyaashaatoona oo ah ilaahyada dadyooga hareerihiina ku wareegsan ha ahaadeen kuwa kuu dhow ama kuwa kaa foge jooga dunida geesteeda iyo xataa tan iyo geesteeda kale kaas waa inaadan la heshiin oo isaga ha dhegaysan hana u nixin hana u turin hana qarin isaga laakiinse kaas hubaal waa inaad disha oo gacantaadu ha ahaato tan ugu horreysa oo isaga disha dabadeenna dadka oo dhammu ha u gacan qaadeen oo waa inaad dhegaysaa si uu u dhinto maxaa yeelay wuxuu damcay inuu kaa fogeeyo rabbiga ilaahaaga daba aayaddan aad hadda maqasheen waxay si cad u sheegaysaa haddii walaalkaaga waa dadkii kugu xigay dadka ama wiilkaagii adigaad dhashay ama saaxiibkaagii oo naftaada oo kale ahaa ama gabadhaadii laabta kaaga jiiftay xaaskaagii lamaanaha ahayd ee nolosha aad wadaagaysiin haddii intaas mid ka midi uu kugu yeero oo kugu waco inaad caabudid ilaahyada kaleete ee maarata diintiina maarata aad ku caasisid maxay tahay xukunka baybalka uu na siinaya qofka noocaasoo kaleeta ah waxaa la leeyahay arrimahan soo socda waxaa la yidhi ruuxaas hala heshiini ha dhegaysani ha u naxariisani ha u turin ha qarini gacantaadana ha noqoto midda ugu horeysa ee gaadha ruuxaasna ha lagu dilo dhagaxaan ilaa uu ka dhinto marka diinta aayadahan ayaa ku dhex jira maca daalika waa diintii maxabada waa diintii galgacalka waa diintii jacaylka ilaahan waxaan ku hadlay ee soo dejiyey waa ilaahay maxabada weeyaan maxay ka indhasaabay inay arkaan aayadaha noocan oo kaleeta ah mise waa ruux meel u muuqato meel ka madow marka waxaa u muddaa hadalka oo shinagaabow sheegayay in oo kitaabkiisii ku jiro marka shinagaabow naagtiisii markay ridooday wuxuu sameeyey naagtiisuu la hadlaayey wuu la niqaashayey hadal bay isdhaafsanaayeen oo waani oo waaninayay maaragtay naagtiisii laakiin kitaabkiisi waxaa ku qoran hala heshiinin no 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 heshiis ma jiro ha ka dhegaysina la leeyahay hala heshiinin aye ha u nixin ha u turin yacni raxmad waxyar qalbiga yuusoo gelin maxaa samaynaysaa rabbiow ilaahaygaagi weyn wuxuu leeyahay gacantaadi ha ahaato tan ugu horeyso ma jirto maaragtay istitaaba ma jirto ma jirto maaragtay qaadiya la sugayaa imaama la sugayaa inuu fuliyo inuu xukmiga soo saaro in la fiiriyo qofka maaragtay mentally okay miya maskaxdiisii ma joogta ma jirto waxaas dhan ma jirto waxaa la leeyahay gacantaadi ha ahaato gacanta ugu horeyso subxaanallah baynama alislaam fiiri raxmadda islaamka fiiri isla cutubka 13aad faqrada 11aad waxaa lagu cadeynayaa sababta loo jideeyey xukunka dilka ah ee ruuxa ridooba waxaa la yidhi oo reer bani israa'iil ha wada maqlaan way maqli doonaan arrinta ayada ah marka waxaa la yidhi 11 oo reer bani israa'iil oo dhammu way maqli doonaan wayna cabsan doonaan oo mar dambe ma ay samayn doonaan arrintan oo kale yacni arrintan oo kale ma samayn doonaan markaa kadib waxaa haddana laga sheekeeyey haddii lacalla magaalo ay ku soo dhexbaxaan dad shar leh oo dadka ugu yeerayaan ilaahyo kale in la caabudo ama ridadii wax la mid
dadka ayada ama magaaladaasi waxaa la yidhi hubsada. arrintaas naadiya baa fiin soo ogaada. haddaad hubsataan inay sidaas sameeyeen, waxaad samaynaysaan magaalada oo dhan u fiirsaada. waa magaaladaas oo dhan ba waxaa la yidhi seef gam ha lagu siiyo, ha la baabiyo, dadkii noolaha ahaa eber ha laga dhigo, dadkii keliya mee, xataa waxaa la yidhi xoolihii iyo xayawaanaadkii meesha joogay dhammaantooda dhulka hala la sima, ha la wada baabiiyo. waa xasuuq aan waxba loo reeban. alaabtii aad ka soo dhacdeen ee beliliqada ahaydna jidka keena kulligeedna guba. magaaladaas oo dambana yaysan dhicin in la dego. ha noqoto magaalo toolmoon oo soocan oo tuka cambaarle ah oon weligeed dambe aan la degi doonin. ha noqoto xasuuqa intaa la-eg waxaa loo geystay min ajli dadkaasi ilaahii reer bani israa'iil bay ka baxeen, wax kale caabudeen. sidaa darteed waxaa la yidhi iyaga iska dhaafay bini aadanka ahay noolihii kale iyo dunyadii iyo xayawaanaadkii ayaa la yidhi kulligood waa in la xasuuqaa dhulka la siiyo. waxaa kala fureynaa kitaabka sharciga ku noqoshada cutubka 17 fayraska 2aad ilaa fayraska 7aad. waxaa ku cad ee lagu amrayaa haddii ruux arrintan oo kale uu sameeyo in dhagaxaan lagu dilo inta lasoo saaro nin hadduu yahay iyo haday naag tahayba, lab iyo dadig midku yahayba, inta lasoo saaro oo maaragtay la dilo dhagax lagu dilo ayaa la leeyahay. markhaati baa la sameynayaa, markhaatiga laftirkoodaa ka bilaabayo, kadibna shacabkao dhan ruuxaasi waa la dilayaa. waa xaddu ridda, waxayna ku taallaa kutubtii kitaabkii baybalkii ku taallaa. ilaahay baa yiri baa la leeyahay. arrintaas weeyaan waxaa laga yaabaa qof masiixi inuu soo boodo dhaho warnameyo waxa aad akhrinoosiin waa cahdiga horey weeyaan, maantana waxaa ku jira cahdi nicma ku jirnaa. waxaan leenahay horta hadalkan ma hadal ilaahay ka imaaday miya, ama waxa weeyaan waa hadal oo shaydaan ka imaaday weeyaan. midda labaad, hadalkan ujeediin cahdiga hore waxaa soo qaatay rasuul buulusa soo qaatay oo hadalkaasi ku jiro cibraaniyiinu ku jiraa. midda saddexaad, qofka taariikhda u noqdo wuxuu ka helayaa taariikhda in kaniisadda fulisay fayrasyaalkan akhrinaynay, macnaha dad waxay jireen berigaasi oo loogu yeeri jiray haraatiqa, oo dadkaasi ahaayeen dad oo gaalo, oo dad oo maaragtay ridoobay, dad oo tacaaliintii masiixiyadda maaragtay kasoo horjeeday, ama dadka waxa barayay tacaaliin oo ka duwan, ama tacaaliin oo khaalifayso ama ka hor imaanayso tacaaliinta maaragtay masiixiyadda. marka waxay sameyn jireen dadkaasi, waxay ku sameyn jireen waa la gubi jiray. haddaan taariikhda u noqonno, waxaan arkaynaa in kaniisaddu ay dhaqan gelisay kuna dhaqantay fulisayna nusuustan ku qoran kitaabka baybalka ah. waxaa laga yaabaa in dadka qaar isdhahaan waxaani kitaabka way ku qoran tahay, ilaahaygii hore ee cahdiga qadiimka wuu dhahay, waxaabad moodaaba ilaah kale inuu jiro oo kal ilaahay midka soo dejiya cahdiga hore iyo midkii dambaba. idan hadalkaasi waxaa weeye hadal sax ah ama hadal quman wey. kaniisadda iyadoo arrintaa ka ambaqaadayso ayay taariikhda marka u noqonno ay dhaqangelishay. waxaan rabnaa hal mithaal ama hal tusaale inaan soo qaadanno. kitaabka waxaan soo bandhigaynaa la yidhaaha qisatu lxadaara oo qoray taariikhyahankii macruufka ah ee la yaqaano ameerikaanka ahaa Will Durant. wuxuu leeyahay juskiisa 24 safxada 144 wuxuu ka sheekeynayaa Martin Luther oo nin caan ah ayaa wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii uu dhaqangeliyey una fuliyey isaga oo ka duulay aayadahan xukunka ridada. wuxuu yidhi marka wa fi lisxaaxi 13 min sifir tathniya min hada alkitaab almunazza can alkhata wajada amra sariixa. wuxuu leeyahay aayadihii haddaan akhrinayna 13 ee safar tathniya ayaa wuxuu ka dhex helay ninkan amar cad, kitaabkan ilaahay soo dejiyey sax weeyaana qalad ma lahan la leeyahay mana taxriifsan la leeyahay, wuxuu ka dhex helay amar cad oo lagu amraayo in uu la leeyahay ilaahay baa yiri, waxaana la yidhi hana la baabiyo hana la dilo. haraatiqada, dadka haraatiqada ayaa maaragtay la yidhi ha la baabiyo. waxaa la leeyahay iska ilaali inaad u naxariisato, inaad u dhimriso, inaad qariso, xataa walaalka ha ahaado, gabadhaada, wiilkaaga, ayadihiina akhrinay. sidii ayuu sameeyey. markaas ayaa waxaa dhacday tasarafa alkaniisatu, ayuu leeyahy tasarafat alkaniisatu fii ibaadati daa'ifati albijnis. koox dhan oo magacaas adag leh bilqarni 13
ayaa la baabiyey oo la xasuuqay iyada oo la dhaqan gelinayo oo muxuu ah la fulinayo aayadahaas ku qoran baybalka. haddaba nusuusta ka hadlay xadduridda ee ku qoran kuna sharxan kitaabkan baybalka waa aad bay u badan tahay, caraka waa weeyaan. laakiin waxaan intaas aan kusoo gaabsanaynaa sababto ah waxaan ka baqaynaa haddii aan dhammaan soo wada bandhigno in xalaqada ay nagu dheeraato. sidaasba khayr badan baa idiin rajaynaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.